madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mas'uuliyiinta xisbiyada wadani kulmiye iyo u cid iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Sanaag xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qayb galay munaasabada daahfurka diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland ee guud ahaanba gobolka Sanaag maalinta sabtida ka bilaabmi doonta. Munaasabadan oo ka qabsoontay beerta xurriyadda magaalada Ceergaabo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo waliba ururada wacyigelinta ka wada gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay. Maantana waxa weeye inay noo calaamiyaan oo inoo sheegaan oo inoo daafuraan in diiwaangelintu ay bilaabmayso 16-ka maalinta sabtida lagu soo socoto. Waxaanu halkan maanta diyaar u nahay guud ahaanba haddii aanu nahay gobolka Sanaag inaanu ka qayb qaadano codkeegana aanu goosano. Aad waxaa laynooga doonayaa ilaa lagu nuqnuqun iyadoo amniga aynu ilaalinayno. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira wasiiro madax dhaqameed iyo xubin ka mid ah naafada gobolka Sanaag. Anagu halkan waxaan ka wacgelinayaa aad ula hadlayaa bulshada aanu ka tirsannahay ee naafada. Waxaanu leenahay naafo waxaynu iskaga celin karnaa dadka badan ee lugahooda qaba aynu gaari weynay codka aynu helno markaynu kaadhka qaadano. Sidaa darteed waxaanu dadka gobolka reer Sanaag la qaybsanaynaa farxadda diiwaangelinta inoo furmaysa. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Diiwaangelintu waxay inoo daafuraysaa doorashooyin xora oo xalaala inaynu galno. Waxay inoo diyaarinaysaa inaynu u diyaar garowno inu muujinay inay inaga go'an tahay in aynu si habsami oo hagarla aynu ugu nahay diyaar diiwaangelinta. Xukuumaddana waxaa ka go'an diiwaangelintu inay Soomaaliland dacal ilaa dacal ay ka wada dhacdo. Iyo kaluna waa isku mid guddiga doorashooyinka qarankana waxaan ka codsanaynaa duruufaha gobolka inay eegaan meelaha haddii waqtiga loo kordhin karo loo kordhiyo oo aanu la mid ahayn gobollada kale maadaamu yahay 80% baaxadda dhulka Soomaaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Waxa weeye maanta waa la isku faanaya reer Ceergaabo reese wax balmaru wax wadayeesho bal maanta la tartama gobolladii kale idagoo midaysan taas aan idka doonay walaalaya faraha iseegisa ismuujiya ha u danayn inaad u cid ha u danayn inaad Soomaali idinku danaysta waa la tartamayaa. Waxaanu halkan u nimiyay aan kala qayb gala daafurka xoogaalu noqono xaaladda guud ee gobolka dadkana ku wacyigelinno oo kala qayb galano wacyigelinta inay isdiiwaangeliyaan. Farriinta iyadu waxa weeye in shacabiga gobolkani intii sharcigu uu ogol yahay ee qaan gaadhay ay isdiiwaangeliyaan. Qoladii reer Burciye ciddii ay ku soo dagaalameen Sanaag haddii ay tahay 80% oo ay doonaysaa inay caasimada dalka qaadato oo ay xaynu doonaynaa markaa Sanaag waxaa loo baahan yahay gobolka Sanaag isagoo isku duuban haddii uu yahay degmada Dhahar iyo Tabaran iyo tagaradaga ugu galbeedaysa iyo magaalo madaxdeedu inay iyagoo midaysan ay codkooda dhiibtaan. Gobolkan Sanaag waxaanu leenahay isdiiwaangeliya. Maanta cududdiinna iyo magaciinna iyo gobolnimadiinna waxaad ku soo saari kartaan inta cod ee aad soo saartaan hore ay culayska hore la saarayo iyo 22 maalmood oo aad degmooyinka oo iyadana ay jiri doonto dheeri iyo 14 maalmood oo ay jiri doonto magaalo madaxda Ceergaabo. Ugu dambeyntii munaasabadan daahfurka ahna waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo bulshada gobolka Sanaag ku booriyay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay qatir reer Sanaag tihiin waxaad u diyaar garowdaan isdiiwaangelisaan oo xuquuqdiina aasaasiga ah aad gudataan. Waa mar oynad waa xuquuq aasaasi oo qaranku leeyahay, waa xuquuq aasaasi oo muwaadin ahaan leedahay. Waxaad wax ku taraysaa amaad qiimo ku yeelaysaa amaad ku dhisaysaa
diwaan gelinta aad is diwaan gelisay dalkaaga iyo dadkaaga waxaa loo baahan yahay in hawsha la dheelisan inaad u wada diyaar garoodaan dhammaantiin rabaa maanta haddaba laga bilaabo waxaad ku boorinayaa inaad beej cad furtaan inaad diwaan gelintaana idinkoo nabada oo gacma is haysta galbeedkiina berigiina waqooyigiina koonfurtiina sanaag inaad ka hawlgashaan si wanaagsan dhalgalaba hawlgashaan cabdiraxmaan axmed ilsal telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo.